السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا وناكس صاحب يا الواحد كسود واتن برامج كقطي كافتن تدوات كيو مركا قبرتين إن أتكدى واتن سيدو كلا كل جيسي تان وباين تسيتي برامج كالا واحد السعوسياني قد زكري عثمان عبد زكي الصومالي برامج كينا هي أنت بظن برشيد الصوماليات يكون عندك مدى تشوار نغلا خيب خاتان هالكاسيون سؤال كو الدين برامج كسودو كلا وحا كل ما نقضب لقستياشا انتو دو بدني صاحبياشا عن كل كل انه ان مجالة الجوهر فكر كو ذا كديبتان ما انتا ان قضب كوحو اها دو دا ميس كنو سارنا فكر كو ذا كديبنا ان بلشد رجور ايا وحو اها ان كيبا خورح بدن ان اديق الوصو دو قفكا دو سنيسد ان دورتو بلشد رجور ايا انتو دو بدن وحا اي كغف العليان شين een waxay jecelaysteen inay ayagu qof ka soo doortaan inta badan barnaamijkan waxa naga qayb qaato aan raga waxa ay la sheegeen sababta oo ah qofka ay ayaga dooranayaan waxay kaga wanaagsan tahay in qofka kale loo soo doorayo qoftaani ayaga ay dooranayaan waqti badan ayay soo qaadanayaan in badan ay asaas la jilayaan labada qof ayaga isfahansan ayay guriyaha imaanayaan ama gurigooda tagayaan markii in gurka kadib halkaasii in waxay ku sheegeen inaan ka dhilan doonin wax xarxameen ama dagaal ah oo xiriirkaasi uu ku soo bilaabay si kala gacel ah oo nu ku dhamaad doonaysay wanaagsan oo kala gacel ay ku dheexan tahay qurux badan waa sida ay akhbaar bulshada ku nool jawhar fikrigoogana ah in ay si qurux badan ay qurux xun tahay qofka adeeg lagu dooqay ee kan adiga aad soo doonatay waa jacaylkaaga ah inaad nolosha wadaagto halka kan kale ay ku sheegeen iriiri dhammaaneynin dood dhammaaneynin buuqan dhammaaneynin iyo sidoo kale iska qabsi dadka qaar wuxuu ku leeyahay halkaasi waxaa ka dhalanaya in cidihii oo kale sidii ay isku halkaasi ay colaad ka dhalato isku dagaalaan waa labadii guur la isku keenay marka caqabado aad u badan ayaa ay ka soo sheegteen ina sheegeen in ay kulamaan tahay midka adiga lagu dooqayo ama isku darka walow soomaalida ebelkii hore ama sanadihii la soo dhaafay ay u badnaayeenba wiilkii iyo gabadha in labadooda aan isku daro oo aan haasaabo marin ay yareen in haasaabaha dadkaas soo jiray inay is helaan laakiin sanadahani dambe ayaa waxa uu xoogaysanayaa in ay lamaanta ama lamaanaha uu helo qof asiga uu ku qanacsan yahay oo raali ka yahay isla markaasna jacayl in badan waqti badan isla qaateen ay nolol la qaataan waana sida ay ku doorteen midka qofku qofka kale uu xulanayo waana midka sanadahani dambe xoogaystay haddii aanu gudubno su'aasha in waxa ahayd bulshada aan hor dhignay waxaad sheegtaan in 10 ka mid ah suxufiyiinta amuuriyaasha ka howlgala warbaahinta city magacyadooda oo saddexan waa 10 wariye magacyadooda iyo naanaystooda haddaba bulshada reer jawhar sidee su'aashaas ugu jawaabeen qaab cinkee ayay u yaqaaneen suxufiyiinta jawhar intee bay garan karaan ay magacyadooda sheegi karaan kula tahay barnaamijka daawasho wacan sore waa magacaada magacayga awalan aad waan mahadsantiin magacayga waa mahad yuunis maxamed waxaan deganahay xaafada kulmis imaad waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kood ee kaftan oo ah barnaamij todobaadkii uu marka baxay Urban City sidee baad u aragtaa barnaamijka marka hore marka hore aad baan u mahadsan tahay walaalkayga qaali ah barnaamijkan aad buu u wanaagsan yahay aadan u faraxsanahay maanta inaan yani social media aan ka muuqdo City Somali TV su'aasha ay i weydiisa barnaamijka waa koodi kaftan su'aalaha ku weydiin doonaa intaan su'aasha ku weydiin ka hor aqula kaftami doonaa qofka aad jeceshahay inaad horta marka hore ma guursatay may qofka aad guursanaysid in lagu soo xulo ay inaad soo xulo takay baad jeceshahay marka hore aad ma umahadsan tahay su'aashaasna jawaabteed haddan isku day waxay noqonaysaa qofka aniga isla markaas yacni waxaan jeclahay inaan aniga dooqeyga aan guursada su'aashaana gudbi doonaa waxaa sheegtaa saddexda magac waa saddex magac ka sheeg 10 ka mid ah wariyaasha ka howlgala Urban City iyo naanaastooda magacyadooda saddexan iyo naanaasteeda 10 ka mid ah wariyaasha ka howlgala City 10 ka mid ah okay haddaan isku dayo waxay noqonaysaa su'aashaani ma umaleynaa laakiin inaan jawaabta dhan aan wada bixin karo laakiin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
marka hore waxaan aqoon u leeyahay wariyaha Sid Somali TV ee maamulaha weyn ee shaasha laakiin saddexdii samaya oo ma keen karo aqoon u ma lihi ee qofka kale hadan isku day wuxuu noqonaya Yusuf laakiin ma dhameystiri karo asal magaciisa dhal okay ee qofka kale xiga hadan isku dayo wuxuu noqonaya ee oo inta sana aqoon u leeyahay isku day wili in badan okay hadan isku day wuxuu noqonaya Maxamed Deekh asina sidoo kale magaciisa saddexan ma dhameystiri karo ee naanestan ma garanayo magac badan dhameystiri waayo guurta wallahi ma caafi aan indii soo xulatay muxuu kaga fiican yahay qofkan kale qofkan iska siisi macna baadiya la keenay guriga loo keenay soo qabtay doorasi baan dii oo guriga soo xiritay xunuyi ka arbtaa mo saasoo amal leh wax oo branch soo dhay oo dhawni dhax markar ma walaaho mugaas yaad ii koob laba bilood saddex bilood si uu jiji tamaan ka dhacayso laakiin qofkan kale markii la keenay soo xulatay islaabeyntii koowaad wixii u baahantu waa keelay mo islaabeyntii koowaad ebele wada xariir jirteen soomaan habeenti koowaad waa arkaysi saddex bilood afar bilood shan bilood waa daba socotay mo sano laba sano daba socotay intee si kale gudinsi in su'aashan gudbi doona waxaa sheegtaa in wariyaha ka walgalay Urban City magacyada oo 13 ka mid ah inaanistooda عاشو 16 مايا سكوداي حتى ما جرى سكوداي واجرى يوفيس ابوكر مايا انت سكوداي اما سكوداي سوري ومقعد عبد الفتاح يوسف محمد عبد الفتاح يوسف محمد برامج كاكوتي كابتن سيدة اتواركتا ما شاء الله سي وناكسن ايام اركا السؤال اللي ودينا انت سؤال اللي ودينا كرا وقل كفتمي دونا ان حاس ما لديها ما in haaska aad yelan doonto ma jecelshahay in lagu soo xulo mise inaad xulato ma in la soo xulo ma jecelay waxaan jecelahay in aniga aan xusho aan waliba aan sida soo shukaansado aan wax badan socon aan jecelahay marka qofta lagu soo xulo iyo tan soo xulato teeba qurux badan wanaagsan fiican ay waxa wanaagsan qofta aad soo xulatay laakiin qof oo lagu soo xulay ma un fiicnaash do qaado ma maxay ku fiicnayn ma qof kale ku qanacsan tahay aron adiga oo nafsad ahaan taa dadkaas ma guursanaan oo ku soo xuli waa quursidooy waa adiga in baa soo xulta wanaagsan in su'aashan ugu dana waxa sheegtaa in magacyada oo 13 kamid ah wariyaha ka howlgala idaacadda Urban City tabana ka sheeg magacyada oo 3 inaanistooda wariyaha howlgala hal kamid mushiikirni oo waa qaan hal kamid mushiikir waa maasantay ayo maasantay karsado magacada magacaygu waa Cabdulla Aadan Abdullah Ahmed waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Qodci Kaftan Abdullah Aadan waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Qodci Kaftan mar kale in sidee baad u aragtaa in naga la qayb qaadato barnaamijkan barnaamijku waa ku farxadna ma sha Allah haye in barnaamij su'aal lagu weydin doona inta su'aashu ku weydin kor oo kula kaftami doona in wiliga ma guursatay maayo hadda wili ma guursan waa original laakiin qofka aad rajaynaysaa inaad guursato in ma qof lagu soo xulayaa mas qof aad adiga xulanaysaa qof aniga aan xulanayo sabab qof lagu soo xulo waa sababta xaaladeedu waa iska caakirinta mo maxay ku caakirinta ee qoftan kale ayaa fiican tahay waxyaabo badan ugu fiican tahay sababta waa qoftan waa liga soo toogay macnaheedu waa nooc aad ku leedahay mo laakiin adiga waqti laakiin qoftan waqti aad ay waqti geliyay oo in badan ba waqti la soo geliyay in su'aashan ugu dhidana waxa sheegtaa magacyada oo 13 kamid ah wariyaha ka shaqeeyo Urban City inaanistooda Urban City horta waxa ka kasa laakiin badana mooda kasa laakiin isku day wax ka sheeg maamulahooda koowaad horta shaac aad u weyn aad aan ku saartay xamdi aad aan ku saar ayee lahi waa ugu dhimay laakiin aad magacooda wada hay hadda kaad ma isii ha la kaad ma hay ama santa ina soo xasuus doonta la jeena ayay insha Allah ma sha Allah ayo ma santa ayo ma santa marka la soo leeyo magacaada magaca Yusuf aad aan u joogaa xafadan tabadar
يوسف آدم إن وحن فيلا إن بدنا كلنا برامج كده كفتن إن ماركة أنن ومالين كله إن سيدا بدو ركتا إن نقدر نجيب قاعدة ما أنت ماركة البرامج كده كفتن برامج شاف أدي هي إن سؤالك ويدن دونا سيدا عادن وآد بس أنت سؤالك ويدن كورا كل كفتن دونا إن حاس ولا ده سنجعله أها الحمد لله هي إن حاس كذا ماذا سوحش مسؤول جو حلو حاش كي أنا سويش محاد كسر حلتي إيه كسر حلتي ما أنا زعبي وشيء رئيس إيرمان المسؤول إيرمان يا سو كسر حلتي ما كسر دورك عمل أنا قا أنا الحمد لله هذا أركو ذا قدونت الحمد لله أجوك هي إن قفت لجوك إن هذه أسوح حلتي قفت لجوك إن كتابة خروح بدن إنه في عن لا خفت أنا جسوع شيء آخر على إيرون أنا قاس أنت كان كلين محكى في عن تغطى عليه سؤالتي ما تزنا بول سودا أدا ما أنا تز سودا يا بدنا أنا دوكل دتس جعلة دوكل كل جيني مركا سؤال شنو قد دونا ما حشك توريا شكو ولا قالوا ربع سنت ما قعد سيد عن توان كم دا إلى نستود ماذا taban wari oo ila aad si tii ka shaqeyso ee magacyadooda iyo sidoo kale naneystooda saddexdooda magac ila naneystooda oo taban maya maad muusmaade yusuf abu bakar ibraahim maxamed yasin iyo isaalah halab إن شاء الله حلب أنت كلام ما قاعد أقول كم هي سعيدة سودة يقولي ما قاعد أنت ما سنتي قبيحي دحيح إبراهيم شكا أيان سوسو قامي وقار كم إذا بلشدي صدى بطن إيشوار أركتدو ذكري وانا يسيدة يو أركان يو إبراهيم شكا ما أنت إن زؤاشا عن حفظ لكمي جوابها إيكا فالعليين واركتن وإن بضن ويسكود ديان إن بضن way ka gaabsadeen oo dadka qaarna kidis bay ku noqotay su'aasha oo waxay dhayn anaga kidis baan ugaad waa qabihi dhexe qaybaha harsan dabasho waxan bedow magacaada Jamaal Abuqar Haaji in Jamaal Abuqar Haaji waxaad ku soo dhawaataan marka barnaamijka go'day kaftan oo barnaamijka dadka marka baxay Warbeel City sidee baad aragtaa inaad naga qayb qaadato barnaamijka go'day kaftan diyaar waa ka qayb qaadanaya barnaamijka go'day kaftan ay in su'aalaha ku weydiin doona su'aasha taa ku weydiin kara kula kaftan mi doona xas malada aadu weyn in xaaskaaga ma ada soo doortay mise lagu dooray aniga doortay in mid aad soo dooratay iyo in lagu dooray keeba qurux badan marka mid adiga aad dooratay ku qurux badan waxay ku qurux badan tahay that's why aan saa iskuulay hay aniga ee 22 sano ka hor aniga xaaska hadda aan qaba aan doortay up to now ninka ay hal habeen hata ka soo tagtay idoo araysan amba oo si kale hata dana kale hata ma isa yeelan up to now waas kula jirnaa hadii dhasho oo kaliya gurigooda tooba habeen soo jiifinay way iimaane taas waxa ugu wacan doorashada aniga aan doortay hadii mid la isoo qeyb qabtay ay tahay oo qaraabada ah ay tahay iyadoo isku haleeyneysa dadkii anaga na dhalay yaa ay mar walba iska bixileedo dagaalkiina leheedo bahji wax walba ay keenin laakiin tan way isku tashan tahay ninka wixii leedo allah ninka waa ninkii tartiib ba at ugu wanaagsan tahay mid adiga dooratay iyo mid lagu keen laba kaliya een waa maasantahay su'aalan ku weydin doona een su'aashku weydinaa waxa taa waxaad wax ka sheegtaa saddex waa saddexdooda magac ee 10 kamid ee wariyasha kool gal warbaahin city ee naanaystooda een kuwa yusuf horto saaxiibkayga yusuf ee gabadha la yiraahdo iidana ii sheeg oo wareysay ii qaadaysay magacaadii aadan xuseen dawo een taban ka ma inta saa ku ekaan saasi wadi ma inta saa ku ekaahay maxay fidinin ay wariyasha magacooda gaar ahaan meesu xay saareen oo maasanta waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan ayu you are welcome sidoo magacaad Cabdiraxmaan Maxamed Hilooli Ibrahim Maxamed Hilooli waxaad ku soo dhawaataa marka barnaamijka kooda ee kaftan sidee baad u aragtaa inaan la qayb qaadato barnaamijkan barnaamij fiican waa barnaamij aan caadi ahayn waa mid aan ku qanacsanahay su'aalaha weydiin doona inta su'aashku weydiin kara kula kaftimi doona haddii la kala noqdo ma guursatay haa guursade in qoftaad guursatay maxaad ku xulatay hadal qoftaad guursatay ma lagu soo xulay misaada xulatay na xushay maxaad ku xulatay fuq qashin dhigi wadnahay indhiga waxii arkan leeyman waxa ku xulnaa marka qofka aad xulatay iyo qof lagu soo xulay kaaba qurux badan kan aan xushay iyo qurux badan in su'aashku weydiin doona waxaad wax ka sheegtaa in saddex kamid ah magacyadooda waa tawriyash ka walgalay Warbaahin City saddexdooda magac ee naftooda 10 kamid ah wariyashaas City FM wariyashaas ayaa maanta ku halkaas ka qaala
وريك كلمه بعدين افضل من كان بجي استنى واحد قال يقول له واقف زق زي ولا لا سيدو مقعد حسين ابو حسين يعني حسين ابي سما سنت هاي يعني عن فيليا ومالتي لوات البرامج كاو كلمه اه مالتي لوات وبرامج كاو كلمه ان سؤاش ما تلو ودين دون رجع انت لا يا كبد انت تي هوري سؤاش وما تلو ودين دون رجع انت لا يا كبد انت تي هوري وحوينا خبطنا انا كجو اسكفير دون ما ان شاء الله سؤاش تو ودين كرو كل كفت من دون حاس ملدا سفي عن ها ان حاس ولا ده هاي ان لو سو خول ان خولتك كو قرح بدن حاس كا ان لو سو خول مسادا خشي انا خشتي معات وخلت وعن قعد معنا وحجر aragtidayda mana qofka ee lagu soo xulay in kaas qoratay labada maxay ku qoratay in kul dibiin waxa ku qoray badiyan qofkan waa qof oo macna waqti dheer wada socoteen oo miisaanta taas ku qoray badiyan mana tan kale waa mid lagu soo xulay in iskiin weesina la yeelana ama santaa in suuasha gudbi doona waxa sheegtaa in magacyada oo saddexan wariyasha ka howlgalay daacadda city ee urban city tawan kamida tawan wari urban city ka shaqeeyso magacyada oo saddexan yanaysto ma taas muskiir kirimana taas muskiir kirimana ma santa zambudan sidoo magacaada Faisal Abukar waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kooti ee kaftan in hor maaga qayb qaatay maanta ku wareys ma imaanta ay wareys in barnaamijka su'aalaha lagu weydin doonaa inta su'aash ku weydin karo qol kaftan doonaa xasmada ha ma sha Allah in xasoleedahay xaskaada ma arad adaa doortay ma lagu dooray ma ana doortay maxaad ku dooratay galgacel ee qofka soo dooratay iyo in lagu dooray kay qurux badan ana inaan doorto ay fiican maxay ku kala duwan labada in mid ka dooratay kan lagu dooray ay ku kala duwan yihiin si fiican ee ma santa su'aalanka weydin doona su'aashu waxa ay noqon doontaa waxa sheegtaa magacyada oo saddexan in wariyasha ka howlgalay urban city magacyada oo saddexan taman kamida ina nistooda taman wariye magacooda saddexan ina nistooda oo ka shaqeeya urban city ma aqoon uma hay day ka taqila ah wariyasha ma yaashooda ku tiri kara hay aan qaan oo ku tiri kara si atoosho kale ee shaashaa oo kale ee maareeyta waxa aan ka saay isla markaas aan ku tiri kara laakiin dadkan kale ma aqaan dadka oo suuqan u aan baxay suuqan u aqaan oo aan baxay labada suuq aan ka aqaan bis ma santay adigu suuq kale bis magacaada magacaygu ma arto nur ismaan okay nur ismaan okay waxaan filayaa wa maalintii nabad aan ku kulanno halkan barnaamijka go'day kaftan si fiican maalintii nabad weeyta aan ku kulanno anaga ka hadlayna macnaa macayda xaqiiqo horumarinta jacaylka ha barnaamijka wakoot ee kaftan waa kharaaxo waa iska kaftamaya in barnaamijka maanta ka yaro ku duwan yahay waxaan ku weydin doonaa su'aal su'aashta ku weydin ka hor waa kula kaftami doonaa ma guursatay si fiican waa guursaday in qofta aad guursatay ma lagu soo xulay misaada xulay noloshaydu macna wax la soo xulay ma raadinin macna waxaan aniga maskaxdayda ka keenay arjiga haye qofka soo xulatay iyo qofka la soo xulay labada maxay kala duwayeen farqi weyn aw la xeyo ma arag aad weyn aw la xeyo la xeyo ila qofkan waa lagu keenay waa laga soo shaqeeyay waa lagu keenay wax gaad li kirtid macnaa male wax u sheegi kirtid male laa markii hore waa laga soo shaqeeyay waa lagu keenay macnaha kana adaa ka soo shaqeeyay waa keentay wax kala duugan waa marka xisad macnaha adiga aad bixinayso imid lagu bixinayo laba kala tahay soo fimid mid macnaha marka wax kala duugan waa jacaylkiisa wuxuu aad u macaan badan yahay marka adiga soo shaqeeyso jacaylka aad u macaan badan yahay laakiin jacayl qofka laga soo shaqeeyay markii lagu keeno oo lagu yiraahdo jacaylka waa laga soo shaqeeyay dhamaystir waxaa laga yaabaa khabri qoraal khabri qoraal loo noqdo macnaha jacaylkaas uusan dhamaystirmin ilaa markii soo hore wuxuu ku yimaadaba bacrimin uu ku yimaadaa waa wax laga wax la soo suubiyo ahaa laakiin maskaxdaada ka suubsatay maskaxdiina iska maagteen idinka ismaaga ibki idinka yimaada xataa waxa laga yaabaa inaan xalisan laakiin qofka marka laga soo shaqeeyo oo lagu keeno waxay noqonayaan marka dib markuu idin qabsado qofka idin iska keen baray oo iska keen keenay inaa u celisaan micnaha aad tiraahdaan qofku isfahmi la'aanahayo sidee ma aragtay dar loo noqdo baa qof aad maskaxdaada marka ka keensato jacaylka micnaha adiga indhahaaga oo ka bilowdo iyo idin indhahaaga ka bilowdaan ee israacda qalubta taas macnaha afhayaan inuma baahna macnaha ilaa idinka iskasbaday laakiin mid la kasbaday kama sheekeyn kara macnaha laakiin lay keenay oo lay yiri macrad qoftaan oo lagugu darayaa macnaha ri camal u dhigantaa macnaha rida waa la soo qabtaa orgigan waa la soo qabtaa iyo kudaa la yiraahdaa macnaha baashan si ciyaal aan aga helo xayawaan oo kalaas haya markaas jacayl ma ka sheekeyn kartid maasanta su'aashan gubdona su'aasha waa su'aal kidis ah waxaad wax ka sheegtaa wariyaasha ka howlgalay urban city toban kamid ah saddexdoodu magacayna nistood
والله ما عرفت انت بدل ما اقانا ما عرفت ما قال كودان سفيان وحيسا يا شاشة دنا ولي كما انا دابن مد وحان اقانا ما عرفت سيدي اني كانوا كل هذه هرتاغن زكي وكلا استاذك كلا كامريستها سفيان واقانا فيسكو لكن انت كلا وحان كلا حريرة هوذا انك لا حريرة معنا هوذا انكو قابلة ساسان واقانا مركا هل كاسان كاقانا يا هل كاكلا لابدا ساكها يا اما سنتا معان كلي مالي ونكسن ونكسن وقعان جيرو وار جعلك جعلك واحد جيرو اسديسة انا قلنا كوضا دلنا وين جرا معنا عدي فريق رتملا لن كسها النقضة ما عرقتي جعلك سديسة وقو جرا مروا البنو حان ليها جعلك وار ويلكم جعل اما سنتا واه دمان صاحبياش يعني كل منه جوهر يسيدا اين ولا قيب قاتين برامج كوا داركتين سؤاشا ان ودني وحي ادو حاشكتان ان تاون كمي دا سعفين تكور غلا ان وربان سيتي مقعيد او سدحان ان جواب تساعد احما يهللين ان جواب تسيدا عادة نو هيد انا ايا اني سو بندق جري انا ايا انا مانتا ان اذي جاوي دونا بل ستضغط هيد وحارجين دونا ان سؤالها ee bulshada ka jawaabta lan aan u gudagalno taban ka wariye ee maanta aan soo xulinay miskiino saara waxa ugu horeeyo Cabdishakur Abdullahi Ahmed Cabdishakur Shaasha ee sidoo kale waa Cabdishakur Abdullahi Ahmed magaciisiyo saddexan shaashaana waana nasti waxa ku xiga Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa waana nasti asina waa Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa waana nasti waxa ku xiga in Shamis Cabdi Geedi شمس عبد الجدي مع ناس تيدا وسدري شمس عبد الجدي ومجدي ولا مسترين مع ناس تا وسدري ان قفك افراد وعمر يوسف محمد عمر يوسف محمد عمر يوسف محمد وعمر جوح كلي جوح هذا نلدها وفهمي كرتين بس magii soo dhameystiran iyo kaalmin Umar Yusuf Mohamed Umar Guur qofka ka afraad wuxuu noqon doonaa Zakariya Usmaan Abdi ya Zakariya Usmaan Abdi waa magii soo sidaan wa naleestana wa Zaki Soomaali kulay maanta waxaan filayaa bulshada intooda badan waa hareer martay laakiin hadaa loo sheego Zakariya Usmaan Abdi aad ma qash Zaki Soomaali waa naleesta qofka afraad waa Mahmud عال وقفك شنات عنده محمود قفك لحد محمود علي عمر محمود داعد ومحمود علي عمر محمود داعد أوريها لحد ما تنسيبك يا شيء إن برامج كنا عن كسر خاينه مع عيسى محمود علي عمر داعدنا وأنا نستي أنا داعدني مدي سويجي سبك ما قطع إن بدل قفك تدوات وسجل حسن محمد سجل سمن سجل سمن وقبدي التقانين با وربعين ستي ميدي عسوسيا سقال سمن وحي عن قطة هاي سكي سومالي مقودة هاي حسوستا ديب عسوستا مقلني سكي سومالي مقودة هاي وايدي وسقال سمن حسن محمد قفك كالي سديدات يوي هاي سهرة عبد الحسين سهرة ودني وقفك سديدات ان سيبكو يا شي ان برامش كنا مانتا ونقضو قفكي سدهاد لابا قفا برامش كارسن يا لابا قف يا كارسن يا نقود دونا لابا دو قفنا لابا دو قف قف كلامه وهاي ترى يا سوقي سان يا يا لسوقي يا أبو كر علي محمد يا أبو كر ياري وقف كسيالات ترى وقف كقدم بيت ليه سان مانت زكي إن هلاو سوتريه يا با ينقون كرا قفك qofka ugu dambeeyo waa Faadumo Maxamed Sharif Faadumo taxadir tabankaas ayaa maanta miskiino saarna barnaamijkeena su'aasha jawaabteedana waa tabankaas walow suxufiyiinta ka howlgala Warbaahin City ee tabanka badan yihiin ee taban kor dhaafayaan 20 ay gaarayaan balse tabankaas ayaa maanta nasiib u yeeshay in magacyadooda aan halkan idinku soo bandhigno su'aashana ma ahayn barnaamijka aad kala socoteen 46 xaruntada dhexe degmada Joora oo idinkaga imaanayay anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zakariya Soomaali ayaa idin socodsiinaya kaamirada waa Yusuf Abubakar Ibrahim dhanka farsamada waa Cumar Yusuf Maxamed Cumar Guux soo saarida waa Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha intaan ku kulmi doonaa barnaamijkan kiisiga waa baaxdii sidoo idin leh sida ay nimad galiyo